بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وضيال ملك سو الدنيا دا على ذلك جوكتان ومركلة إيو برنامج شو دينيات كلا سعوتين أيرو تي في وبرنامج كيني لما قابا حي جبوتي مانتا أما جبوتي تودي وننت بضان كاقا هذا تاريخ دا سياسة دا إيا أرمها جمهورية دا جبوتي برنامج كينا مانتا وحان كسو قادن دونا حبينا نوغو مقع درني أرمها جيسك أفريكا أو عن وحبضان أدمانتا كوغان دونتان barnaamijka waxaa inoogu martay ah een captain umar ali hasan oo kamid ah asraakiisha sarsare ee dalka jabuuti mudane umar wad maglaysa soomaa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ramadaan kariim si fiican baa ku maglay wa hagaag een waxaan jecelahay inaan kugu soo dhaweeyo aero tv mar kale ramadaan kariim aan ku yiraahdo een marka koobaad waxaan doonayaa mudane in bal aad bulshada aero tv iyo dadka ku daawanayo qofka aad tahay aad u sheegto soo dhawow wan daw yahay bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa kabtankii cumar cali xasan oo reer jibuutiya oo ciidamada qalabka sidaa ee jibuuti maaragtay iska casilay maraykanka isagoo jooga markii kadib arrinkii ku dhacay walaalkeen duuliye sare fuad yuusuf cali isgarab taagay siduu u badbaadiyo walaalkii weeyaan ee ka dhashay ma aragtay qowmiyadda carbeed ee jibuuti degan ee reer jibuutiya ee asalka waxa weeyaan guutada xukumayay ee la oranayay bir ee commandoska waka dee waxa weeyaan sanadkii hore ayaan maaragtay iska casilay kadib aan arkay sidaan ugu gurmado walaalkay iyo dhibaatooyinka anigana maaragtay aan soo maray intaan ciidanka ku jiray oo ay ahayd qabyaaladda calagajugleynta iyo dulmiga wayahay mudane waxaan doonaynaa wax kaa weydiiyo waxaad sheegtay in saan maqalnay amaba taariikhda aan ku hayno waxaad ahayd sarkaalkii dhisay ciidamada gaarka u tababaran ee commandosta ee loo yaqaano bir bir maxay yihiin maxaad u dhisteen maxaad xaggeen u wadeen ulajeedadaad u sameyseen maxay ahayd waxa weeyaan dee ciidan kaste inuu lahaado weeyaan ciidan gaara oo u tababaran oo commandosa oo ka qaybgali karaya maaragtay special operation waxa la yiraahdo ay yihiin camaliyaadka ee gaarka marka sidaasi ahaan ayaan maaragtay u dhisnay bir aniguna dee waxaan ka mid ahaa markii hore guutada gurmadka deg dega faarta loo yaqaanay ayaan markii hore taliyahurinka ahaa kadibna soomaaliya ayaan maaragtay guutadii ugu horreysay soomaaliya tagtay ayaan taliyahurinka ahaa oo hurintii waxaan watayba bolle burde magaalada bolle burde ee ka furtay al-shabaabka marka kadib tobabar badanna waan ku qaatay de jarmalka maraykanka talyaaniga austria faransiiska beer waxaa loo sameeyey marka waxa weeyaan waa sidaasi waxaa loo sameeyey laba sanana ayaan xukumayey lugahan ku sara taagay laakiinse caqabaad badan baan kala kulmay bay ahayd caqabaad aad iyo aad u fara badan baan kala kulmay bay ahayd si xaq daraana oo sharaf aana lahayn baa laygaga qaaday oo markaa maraykanka laygu soo tuuray oo ma aragtay xuquuqdeedii lagu joojoogsaday oo ka mid ahayd inay xaaskaygii iyo awlaaddayda ma aragtay isoo raacaan maadaama uu yahay tobabar sanad ka dheer marka waxa weeyaan dhibaatooyinka oo dhan iyo dhibaatooyin kale oo fara badan ayaa ka mid ahayd dhibaatooyinka aan la kulmay bir sidaasi ahaan baa lagu maaragtay loo sameeyey bay ahayd waayahay special force waayahay ciidamo gaar u tababaran oo dalka loogu talagalay qaranimada inay ilaaliyaan waan kasii gudbaynaa mudane cumar ciidamadaasi aad gelisay waqtiga badan ama howlgalladaasi aad hadda ka hadashay aad fulisay ciidankii aad ka tirsanayd in aad ka dhaqaaqdo oo aad iska casisho waxa ugu muhiimsan ee u sababtaa maxay tahay waxa weeyaan dee qofka islaamka horta waxa weeyaan inuu ilaahay la tashado
anigoo jooga Mareykanka oo tababarkaygii oo luqadii ma aragtay alxamdulillaah ku guuleystay oo isku diyaarinayay tababarkii inuu bilaabo marka Texas baan joogay. Markaan arkay wixii Fuad Yuusuf Cali ku dhacay iyo wixii anigii ma aragtay 20-kaas sano ciidanka u shaqeynayay dhibaato la ii geystay si ma aragtay bilaasha oo ma aragtay xumaan bilaasha oo lagu sameeyey iyo cagajugleyn badan, waan istikhaarsaday 3 bishood ku dhan baan istikhaaro Ilaahay istikhaarsanayay. Meeshii aan joogay tababarka waxa weeyaan waan seexan kari waaye, waan fadhin kari waaye, sidaasi ahaan baan ku dhaqaaqay, iskaga dhaqaaqay oo yiri waxaan isgarab taagayaa ninka walaalkaygiya oo ma aragtay muwaadinka ciidanka qalabka sida ee bayloodka la bahdilay ee kaniif lagu riday uu jiirkiisa oo googo'ay, waan qaadan kari waaye. Markaa wixii oo dhan bay igu soo baxay baan islaantiisana oo ooyisa oo baraha bulshada soo dhigtay oo madaxweynihiisa sabaysa, annagoo dad islaana qofku hadduu khaldamo waxa weeye inaa saa loola dhaqmo maaha. Markaa waxaaba ay taabtay waayahay waan kasii gudbi doonaa runtii ciidamada dalka Jabuuti guud ahaan ee qalabka sidaa xaaladooda maanta waa sidee? Wallaahi waxa weeyaan ciidamada Jabuuti xaalad daran bay ku jiraan. Waxa weeyaan 3-4 sano ayuu waddankan xor yahay. Maanta waxaa naga fiican askariga Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa naga fiican. Askariga reer Jabuuti $300 buu qaataa. Soomaaliya oo kasoo kabtay burburka oo dhan ayaa maanta naga dhisan oo naga fiican xagga ciidanka oo harimacad haysata oo haysata gorgor oo haysata danab oo gutooyin dhan oo maaragtay Turkiga lagu soo tababaro lagu soo biyoshigo iyako qalabkooga wax kasta u dhan yihiin. Waxa weeyaan waa laga dharagsan yahay bulaha bushada waxa weeyaan oo kusoo sheergareeyey xaaladay ku jiraan. Qalwado dhagaxa ayay qaarkood galaan ma aragtay. Taliskuna waxa weeyaan ciidanka wuxuu noqday talis jifo quraata maaragtay lagu soo koobay ciidanka taliyahooga ha noqdo walaa taliska xitaa Jabuuti jooga waa gartay. Marka xaalad daran bay ku jiraan, balka war nin $300 qaata muu gursan karayaa, kooraan muu bixin karayaa, raashin muu bixin karayaa awlaadiisi iskoolkooga. Marka waxaa meesha uun ka nool 80% taliska ciidanka oo graafik baan soo dhigahay bulaha bulshada oo tusaya boosaha oo dhan ee jufadu ay hayso waa jufada maaragtay Barisdaanga. Marka waxa weeyaan dadku waxay yiraahdaan dad baa jira oo maaragtay dadka kala jeedinayaan baa isku daray oranaya kabtanku wuxuu kasoo horjeedaa khaasatan jufada. Wixii runa waa inaa sideedii loo sheego loo dhigo. Soomaaliduna waxay tiraahdaa isha mucallina. Qofkii maanta diidaya oranaya waa been ma jirto. Marka waxa weeyaan qabyaalad xunba ayaa ciidanka ka socota, dhibaata lagu hayaa ciidankii. Waxaa ka nool meesha waxaa ka nool marka jufada unbaa ka nool ciidankuna waxa weeyaan xaalad adag buu ku jira. Waayahay maadaama aad ka tirsaneed ciidamada kumandoska ee bir ee jooga saad sheegtay buulo burde gobolka Hiiraan Soomaaliya, caqabado badan iyo dhibaatooyin badan baad haystay. Waxaadna leedahay ciidankii dhib badan baa haysta, suurtagal ma tahay ciidamo badan oo kale inay sidaadoo kale ay iyaguna dee ay marka dambe gacanta sare gacmaha u taagaan? Waxaa horta xaggani kuu sheegaya bir waxay joogaan weli Jabuuti, tababarkii bay weli ku jiraan. Waa markii ugu horreysay uu Mareykanka u ogolaaday ma aragtay inaa guuto dhan la tababaro oo la qalabeeyo. Marka bir weli ma hawlgelin. Halkana waan kasoo salaamaya askartaydii bir. Marka waxa weeyaan askar fara badan ayaa maanta dareensan oo diyaara u ah inay isgarab taagaan mucaaradka markuu ma aragtay hawshooda mucaaradku ay u dhanaato, ay u soo dhaadhici doonaan waddanka, ay diyaar noqon doonaan. Anigu waxaan hubaa 100% oo dad badan oo ciidanaan iskula xiriirsanahay inay isgarab taagi doonaan maadaama khatiyaan ay ka taagan yihiin taliskan. Waayahay waxaad soo qaaday duuliya sare Fuad, ayaad soo qaaday Fuad Yuusuf Cali,
oo imika muddo sanadka badan ku xiran xabsiga gabood xaaladiisa caafimaad iyo noloshiisana aan in badan social media ka aragnay xaaladu fuad hadda waa sidee baad isleeda alxamdulillah rabbil caalamiin horta halkani waan uga duceynayaa ragga walaalahay waxa weeyaan ilaahay baan ugu mahadcelinayaa dee imtixaankan maaragtay aan ku jiro sanad baan iminka reerkayga aniguba ka dheer yahay inaan ninkaa isku garab tegay taagay ninkaa qof kale oo sarkaala amba tolkiisa ah amba qofkuu doono ha noqdo isgarab taagay horta ma jiraan marka alxamdulillah baan leeyahay dee imtixaan weyaan waxaan ku jiro qofkuna waxa weyaan islaamku imtixaanka waxa weyaan adduunkaas iska ceenkaaya marka waan u duceynayaa walaalkay fuad yuusuf cali xaaladiisa waan la socdaa iyo barkhad cabdulwahaab cali cudum oo activist ahaa oo isagana si leeg oo si xaqdara maaragtay laga soo tebiyey ethiopia waa nin aad maaragtay iska garanaysiin isaga qowmiyadda cafarta ka dhashay oo ma aragtay isagana abiy axmed prime minister nobel priceka ee aan cambaareynayo ee ma aragtay aan dacwado badan ku dhignay oo insha allahu tacaala laga qaadi doono nobel priceka rag kalaa ku jira oo dhallinyaro iyakana musqulta nin la yiraahdo oo 8 sano ku jira oona la maaragtay maxkamad la marin xaaladooda waa iska fiican tahay ragga ilaahay baa ilaalsanaya ilaahay baa xafidaya annakuna waxa weeyaan kama harino waxa weeyaan raggaasi kama harino waana u dadaali doonaa ilaa ay raggaasi ka bixi doonaan xabsiga waayahay sida aad usoo noqotay waxaa tiri maraykankaad muddo joogtay hadda maraykankaadna ku sugan tahay xaaskaaga iyo caruurtaadi dalka jabuuti bay joogaan iyaga xaaladooda ka waran waxaa nasiib daraa waxa weeyaan inaa ubadkii aan dhalay markii layi diiday inaan maaragtay xaaskaygan soo kaxaysto xaqna waan u lahaa xeerka maraykanka waxa uu dhigayaa qof sarkaala amba qof askariya oo tobabar sanad muddo 6 bilood ka dheer loo soo diro wuxuu xeerka maraykanka dhigaya u ogol yihiin inay visaha siiyaan sarkaalka amba askariga tobabarka dheerka loo dirayo inaa xaaskiisa loo ogolaado visaha waxa qurata ay u baahan yihiin inuu taliska u saxeexo taliskaygu waan weydiistay anigoo la garnay inaan ahay nin wadaniya oo dadkiisa la garanaya aabbahay baa ka mid a oo ahaa ninkii yaasiin yaabay ilaa u naxariista ku xigay ee booliiska xukumayey maaragtay ilaa 2002 markaa waxa weeyaan dadkaygii si fiican baa loo garanaya oo dadkii asalkae reer jabuutiya oo xitaa maaragtay qowmiyadaha kale dhiig baan ku leenahay afarta meel baan iskaga soo galnaa suudaanta meel baan iskaga soo galnaa gadagursiga waan u dhalnay way noo dhaleen ciisaha waan u dhalnay way noo dhaleen jabuuti quruxdeeda waa taa laakiinse waxaana soo galay dad doonaya inay tirtiraan reer jabuuti waxay ka dhigan tahay markaa dadkaygii xaaskaygii awlaaddeeda waxaa loo diiday baasboorka bulaha bulshadana waan soo dhigay lacagtii waan bixinay waana buuxbuuxinay waraaqadihii oo dhan lanaga baahnaa waa loo diiday baasboor inaa la siiyo meesha waa la isku xoog sheeganayaa laakiin mar aana dheereen waa la kala baxaya waayahay mar kale dhinaca ciidankan doonaya inaan ku soo noqdo muddo 20 sano ah ayaad ciidamada dalka aad jamhuuriyad jabuuti ka tirsanayd ayaad qayb ka ahayd in aad markaa ciidamadaadii aad intaa ka tirsanayd oo asxaab badan ku lahayd oo waddankaaga ka difaacaysay aad sii wadi kari weydo marka laga yimaado dhibaatada hadda aad ka hadashay ma wax gooni ah ayaa jira ood uga siimid ahaan weyday inaad ciidamadaadii ka mid ahaatid waxa weeyaan anigu runtii markaan iscasilay waxaan ka sugayey ma aragtay action baan ka sugayey taliyaha ugu sarreeya ciidamada qalabka sidaa uu yahay madaxweynaha dalka waxaan muujinayey inay ma aragtay mashkilad weyn ay ka dhex jirto ciidamada qalabka sida isagoo ii garanaya oo si fiican ii garanaya oo aabbahay uu la shaqeeyey oo dadkaygii xitaa maaragtay ka shaqeeyaan marka waxa weeyaan horta argagax weyn bay ku noqotay dadkaygii maadaamaan qofna la tashan keligii baa qabriga ku dhaadhacaya ilaahay unbaa la hortagayaa ma aragtay camalkayga marka dadkaygiina waxa weeyaan waxaas ma ogeyn
dadkeegana inaa lagu saameyn karayo xaq looma leh. Dadkeegu waxa weeyaan iyagu caalamba u shaqeeyaan, nin walba ma aragtay qaabku ku dhaqmayo noloshadiisa nin walba isagaa iska wata. Marka Presidentka iminka ma aragtay isaga ma aragtay is soo sharaxay ee isdoortay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka wallahi aad baan anigu ixtiraamayay, waxaan moodayay inuu muujin lahaa, inuu fuwaad soo siideyn lahaa, anba arrinkiisa gali lahaa, inuu ciidamada dib u eegi lahaa, in aniga leela soo xiriiri lahaa. Laakiinse waxa weeyaan wayba ku farxeen inaan ciidanka ka tago. Waxay yiraahdeen sarkaalkan waxa weeyaan waa sarkaalkii laba sano gudaheega xeradiisa dhisay, ciidankiisa dhisay ee corruptionka guutooyinka kale faraha ku fiiqay. War Ilaahay baaba naga qaaday ninkane carabka weliba. Marka waxa weeyaan sidaasi ahaan weeyaan taliska meesha jooga tolkooga ma naxayaan, bulduqo ayay ku xasuuqeen. Afartiina waa iska garanaysiin sagaashanada saa loo galay, gadabursiga waa la iska garanayaa. Carabta rag baa jira oo saraakiila oo iyakana dadkoogii ma aragtay inta la qaaday Yemanta lagu tuuray. Maantana de waxa weeyaan hadhow baan u iman doonaa geeska Afrika Soomaaliya siduu la dhaqmayo waad la socotiin. Marka waxa weeyaan anigu maanta aad iyo aad baan ugu farxayaa, kama murugoonayo qaraarka adag aan qaaday. Waxa weeyaan waddan isbeddel haddii loo doonayana waa inay rag u dhintaan, waa inay rag sacrifice u galaan, waa inay rag ma aragtay dariiq adag u soo maraan. Aniguna diyaar baan u ahay. Wayahay, waan kasii gudbaynaa mudane captain, waan kasii gudbaynaa iminka waxaad ka tirsan tahay midooda xisbiyada mucaaradka ee loo soo gaabiyo CTD. Sarkaal sare oo reer Jabuuti ana waa tahay oo deegaan ciidanka ka tirsanaa, inaad mucaarad noqoto ood xisbiyada mucaaradka ku biirto maxaa kugu dhaliyay? Waa samaxay rajada aad qabtaan haddaad mucaaradka tihiin? Waa su'aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeyaan horta waxaa la yiri ina yadullahi maca aljamaaca baa la yiri. Waxa weeyaan anigu de waxaan ka mid ahaa ragga ma aragtay ee hoos ahaan laakiin xoog ugu dadaalay inay ummadda isku keento. Leesh waxa weeyaan dhib quraata ayay qabaan maanta reer Jabuuti, qowmiyad kasta ay noqdaan. Reer Jabuuti qabyaalad ma lihayn, qubiyo qabyaalad iyo qoloqolo ma kala garnayn, laakiinse xitaa xisbiyadii baa la kala googooyey. Marka anigu CTD idaga waxaa ku jira maanta ARD baa ku jira, Fruit baa ku jira, FPC baa ku jira, waxaa ku jira ma aragtay UDG baa ku jira. Marka ciise gadabursi afar carab qowmiyadaha oo dhan baa ku jira. Marka waxa weeyaan allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Sidaasi ahaan ayaan iskugu tegnay iskutegii hore ee USN ee loo yaqaanay ee gilgilay Ismaaciil Cumar Geelle ee ka badiyey. waxa quraata iyaka lagaga badiyey waa loo xoog sheegtay, waa ka rasaas lala dhacay Siciid Xuseen Rooble oo ahaa ma aragtay ninka ugu dhalinyartayar ee debiteega ahaa ee rasaas la dhacay, waa ka Xaamud rasaas la dhacay ministerkii hore. Laakiinse maanta ururkeena wuxuu kaga duwan yahay. Waxaa noogu jira ururka Fruit ee ma aragtay hubaysan. Marka waxaa la iraahdaa powerkii ayuu ma aragtay kor u qaadayaa ma aragtay inuu Fruit noogu jiro CTD-ga. Ururkan sidii ururada hore maaha. Iminkana waxa weeyaan baaq baa naga soo baxaya toddobaadkan gudihiisa oo mar kale u yeedhaya si rasmiya xisbiyada kale ee keligood u socda inay ku soo biiraan, amba hadday ku soo biiri waayaan qaabkan ugula shaqeyn karayno, qaabka ma aragtaan wax u wada qabsan karayn. CTD waxaa laga sheegay TV5 Mont baa laga sheegay, caalanka laga sheegay, RFE baa laga sheegay, halka Mareykanka Pioneer Press baa laga sheegay, ABC baa laga sheegay. Talabaad annaku saddex qaab baan maaragtay u dhaqanaa. Dadkii baan maaragtay abaabulinaa, dadkii baan indhaha u furanaa, waxay xaq u leeyihiin baan tusanaa. Frontada labaad waxa weeyaan waa dadka ma aragtay ee quriga sida frontada labaad waxa weeyaan
وميدياغا دغالكا ميدياغا دغالكا ما عرقتي ليرادو ديبلوماسيغا حزبيغا صدحانا واددكا ما عرقتي تيرانغا جوغا ايا غرب نوعا مركا وحا وليبا دانكو آد ياد الحوغا وصارنا واددكا برارو جنتو دا دادكا ما عرقتي ينا لسكو كانو حقوق دو دالة تسيو ايو حالكا ميدياغا ديبلوماسيه دا مركا وحا ويان حوغ با ما عرقتي لغو قادي امي كانا اندورو شوينكي حوغ با دادكي لغو حكوميا رقم دي حوغنا لغو هرغيو ايه كمارمي ويلي سيداسي هان بانانو سي تي ديغا حوغا وصار ويهي ان arimaha geeska afrika ayaan u talaabeynaa oo isla jabuuti ay ka mid tahay en captain umar en muddo 2 sano ah ayaa soomaaliya ka soo shaqeysay saas sheegta hawlgal badan aad soo sameysay oo ka tirsaneed ciidamadaasi en jamhuuriyadda jabuuti en maanta jamhuuriyadda jabuuti iyo soomaaliya dhinaca siyaasadda waxaad moodaa inay arin soo kala dhax gashay soomaaliya iyo jabuuti xiriir walaalnimo ayaa ka dhaxay haddana ka dhaxaysa marka laga yimaado marka shacabka yani xukuumadda jabuuti ayaad moodaa inay baritaareen soo ama ay de xurguf siyaasadeed ku wado Soomaaliya arintaasi maxaa sal u ah maxaa si koogta adigu horta waxa weeyaan in runtii wax ka fiican ma jirto runtana waxa weyn waa sunnaha islaamka weeyaan qof aan u ololeynayo anigu ma jirto laakiinse Soomaalidu waxay tiraahdaa isha mucallina 2012kii ilaa 2000 ayaa 14kii laba sano ayaan ka hawlgalayeen ma aragtayeen Soomaaliya marka waxa weyn balad weyn baan soo degnay guutada waxa kamid ahaa weetay gaashaanre sare ee Cismaan Dubad Sugule iyo generaalka ma aragtay Cismaan Nuur Subagle aan ka wada salaamayo xagan anigu marka taliyo hurin baan ahaa waxa ka dhigan tahay company commander 410 baan ka xukumay marka waxa weeyaan anigu aad bay ii taabanaysaa maadaam aan qayb weyn ka qaatay oo askarteena qayb weyn ka qaadeen dib u dhiska maadaama aan diig u daadinay Soomaaliya maadaama walaalo jaar aanahay maadaama islaanahay horta anigu qof oran karaya waxba kama gelin ma jir karaso maadaama anigu ba ku dhiman gaaray laba sano dhan sax marka waxa weeyaan police stationkii ayaan dhisnay waxaan dhisnay suuqa xoolaha xeerada oo raxsin waxaan ma aragtay furnay bulle burde waxyaalo badan garoonkii baladweyn oo kubad ma aragtay mar ugu dambeeyay la garneen oo heel walaal ay guutadii ugu horeysay shaqo badan dabkii oo ku socda anagu xabada nagu socota ayaan beelihii oo dhan ka dhignay qoryaha oo isku keenay oo guto quraato ka dhignay maanta halkii ay joogan bulaha bulshada ayaan ugu la socdaa oo saraakiisha waan arkaa oo balad weyn ma aragtay Hirshabeelle oo imkis ku bedeshay oo raacday ciidanka sidoo u dhismay Muqdisho siday ahayd siday u noqotay balad weyn siday ahayd markaan tagay siday ay tahay waa xaraan muqaddaca ina Soomaaliya la burburiyo maantana waxa weyn waxaan leeyahay reer Soomaaliya qoladay doonaan han noqdaan dagaalka wiilun baa ku dhinta ha u gowlaanina ina ma aragtay shan qof amba lix qof oo siyaasiya oo doonaya kursiga un danta waddanka ka raaca waxaan ka leeyahay haday wax ee xeer ee tahay oo baarlamaanka uu ansixiyay oo shicibka isku raaceen in farmaajo la daba galo ana ilaahay ma weydiisanaya haduu khair ugu jiro farmaajo inuu dadka ma aragtay ilaahay dadka la garab taago cadawga Soomaaliya cadawga muslimiinta cadawga dadka Soomaali galbeed afar iyo ciise isku diraya cadawga reer Jabuuti cadawga gees Afrika inuu ilaahay dabarka ka jabiyo ayaan ma aragtay weydiisanaya waa bari Ramadaaneed marka reer Soomaaliya waxaan baaq ugu diraya waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida harimacadka gorgorka danabka quruxdiina waan ku farxinaa anagu waxaan anagu taariikh haya Soomaaliya lixdanadii kontonadii inay Saudi Arabia taageeri jirtay waagii gaajada ku dhacday inay xoolo u diri jirtay Soomaaliya waxa weeyaan waa dadkeena Muqdisho xitaa Carab badan baa degneed oo dhistay oo Yemeniya Djibouti baa waa in inta leeg markaan waan ku faraxsan yahay Soomaaliya waa dadkayga oo kale Soomaaliya marka waxaan ka leeyahay annakana qaraar baa naga soo baxaya CTD-ga
oo cambaareyn doona ma aragtay Djibouti. Djiboutina cadowgeyga waxa weeyaan waa Taliska. Taliskana waxa uu ka kooban yahay waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo jufadiisa uu isku wareejiyey, kamana dhigno mamaasanka oo dhan baa dad xuna dad oo tabaaleysan oo masaakiin baa jira, laakiinse dadkaasi ku meersan ee difaaca amniga maaliyadda diblomaasiyadda meel kasta gacanta ku dhigeen dadka weyna la iskugu tago, iyo ragga kale ha noqdaan afar carab iyo gadabursi kama hadli kara, waxay leeyihin wasiir, wasiir quraatay leeyihin, ma ogtahay? Waa inaa la iskugu tago, xoogga la saaro. Marka waxa weeyaan Soomaaliya arrimaheeda sidaaban leeyahay, jiro jooga Soomaaliya war meel iskugu raaca, war xataa waxaan leeyahay farmaajo waxaan ka leeyahay dan hadday ku jirto inuu waddankaasi una burburin oo aad ugu aad tanaasushid, tanaasul waa meesha waa inaa la keeno. Alxaasil waxaan ka leeyahay ciidamada waxa weeyaan qaran noqda, qabiil ha noqonina, Djibouti ciidankeyga wuxuu noqday qabiil, waan ka baxay. Waayahay, waxaa jira qulqulatooyin siyaasadeed ama qoomiyado dagaal oo geeska Afrika laga hurinayo ha u badnaato dalka Ethiopia. Arrimaha markaad aragto xagee bay salka ku hayaan baas leedahay dagaaladan dadka ehelka loo isku dilaya ama ay lagu dhamaanayo ee boqolaalka qof ku dhinteen? Waayahay, waxa weeyaan analyse baa la yiraahdaa, qofku waxa weeyaan waa inuu dib u noqdo, waa inuu fikiro. Anigu shakhsiyan iminka magaca CTD ma waxaan ku hadlayo waa magacaygii iska sarkaal ahaan ka nin ma aragtay oo reer Djiboutiya oo geeska Afrika ma aragtay garanaya wixii in yar ka socda, iyo ma aragtay nin de 3-4 jira oo mas'uula. Anigu waxaan u arkayaa maadaama Taliskan ee Djibouti haya ay u badan yihiin rag isku dhadhow oo deegaankooga uuna ahayn Soomaali galbeed ee dadkaasu ay degan yihiin Soomaali bariga ee Somaliland, maadaama arkeen inay aqalladii kale ee ma aragtay ciisaha noqotaya afar noqotaya qoymadihii oo dhan inay u soo jeesteen, maadaama doonayaan Taliskooga inay ma aragtay difaacaan, waxay mashquulinayaan ciisaha iyo afarta oo labada qoomiyadood dee afartu waa qoomiyad, ciisaha waxa weyn waa beel, waxay isku mashquulinayaan Ethiopia labada walaal ee isku garab degan inay islaayaan, isku mashquulaan, waxayna kicinayaan dareen qabiileed, xitaa Djibouti bay ka dhex abuurayaan, oo rag baa jira oo mucaarad iska dhigaya oo social mediaga soo taaga oo oranaya war reer Djibouti oo dhalinyarta reer Djibouti ee beesha ciise ka dhashay war waxaad tagtiin Soomaali galbeed oo difaaca ayay leeyihiin. Ragga afartana sidaa oranaya waxa weeyaan way jiraan, laakiinse anaku waan ka soo horjeednaa, waxaan ka soo horjeednaa wixii Ethiopia ka dhacaya. Ethiopia dowlad bay leedahay, anaku laakiin wayna saameynaysaa, waxaa leenahay Ilaahay nabadda ma aragtay ha u soo celiyo. Waa laba waxa weeyaan walaalaa, Djiboutina way iskula degan yihiin, laakiin rag baa shaxda u dhigaya, waxay fahmi laayihiin, rag baa shaxda dhigaya oo iskugu diraya siday ma aragtay Djibouti ugu sii tali lahayn. Waayahay, gabagabadii barnaamijkeena ayaan kusoo dhawaanay Captain Cumar, fariinta ugu dambeysa ama baqa ugu dambeeya ee aad u direyso shacabkaaga reer Djibouti inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogta maxay tahay? Reer Djibouti waxaan ka leeyahay Ramadaan Kariim baan ka leeyahay, Ilaahay ha xifdiyo waddankeena. Waddankeena waad ogtihiin, waan ka hadalnay bay ahayd xanuunkani, waan ka diignay bay ahayd dadka oo dhan la isugu keenay garoomada, dadkii baa iminka kala daadanaya oo sidaa u dhimanaya Covidka. Marka waxaan leeyahay anigu shakhsiyan waxaan dee kaga soo horjeeda madaxweynaha hore ee ku meel gaarka iminka ma jirto shakhsiyaantiisa, laakiinse siyaasadiisa maadaam Fuad Yuusuf Cali uu saamixi waayey, uu ka nixi waayey inankiisa ee laba jirka ee social mediaga soo dhigay aabahay soo siidaa, maadaam oo qof kasta muwaadin reer Djiboutiya la xirayo la dilayo, maadaam shisheeye uu naga fadilay, maadaam oo lagu xukumay gaajo
iyo ma aragtay jirdil waxaan ka leeyahay Djibouti ha dhageysanina raga ma aragtay niga le tolnimo ha laga raaco ninkaasi raga niga ornay qabiil maadaama ilaahay quraankiisa ku sheegay uu yiri wala tamutunna illa wa antum muslimun maadaama nabigeena alayhi salatu wasalam hadii tolnimo iyo jifnimo lagu dhiman laha de nabigeena nafir laha ilaahay ba nafir laha oran laha war qolnimo ku dhinta de badar wixii ka dhacay reer Djibouti waad garnaysiin aabo iyo inaan baas ku horimiday xaqqa iyo islaanka iyo aakhiradiina waxu tura war waxaan ka leeyahay ragga mucaaradis ku sheega kaligiina wax ma qaban karisiin albaabadiin albaabkeen uu nin furan yahay CTD ilaa maanta annagu nin madaxa iskama dhex dooran oo qoomiyadaha oo dhan baa nagu jira ragga social media-ga ay dadka been u sheegay ilaahay ha dhabar jabiyo ee oranaya mucaarad baan nahay ee haddana Ethiopia wixii ka dhacaya un ka sheekeynaya intaabaan ka dilnay iyo intaabaan ka dilnay waxaa jira rag oranaya waxaan Djibouti ka rari doonaa gadagursiga carabta iyo afartana waan dhameynaynaa oo haddana rag aan mooday inay maskax leeyihiin u ololeynaya oo isku sheegaya maaragta mucaarad Djibouti dhalinyarta reer Djibouti waxaan ka leeyahay Djiboutiyaan baa tihiin Djiboutiyaannimada ku dhinta ciidanka qalabka sidana waad garanaysiin waxqabadkayga waad garanaysiin wax badan oo fiican oo barnaamijyo fiican baan isoo wadnaa ballanna waxaa naga ah sanadkan 2021 insha allah inaan iskaga kicino abaabulkii baan ku jirnaa ramadaan kariim wabillaahi towfiiq baan ka leeyahay intaadan ka bixin qof muwaad daawada ayaa wuxuu ku leeyahay fariinta aad u direyso ciidamada qalabka sida gaar ahaan saraakiisha sarsare ee dalka Djibouti kuwii aad wada shaqeyseen iyo kuwii aad wada shaqeynba maxay tahay ciidamada waxaan ka leeyahay aad iyo aad baan ugu xunyahay anigu xaaladiina og anigoo og inuu jeneraal Zakariya Sheekh Ibraahim waa odayga weyn ee 90 jirka waa ninka arkaya jeneraal Odawa waa nin dhalinyaro wax soo bartay ciidanka Soomaaliya quruxdoodii iyo ma aragtay qaabku u dhisay odayga qabyaalad wuu idin bahdilaa oo halkan aanu ma soo dhigin wararkiina waxa aan niga leeyahay walaa tolkiina walaa jeneraal Zakariye adduunkan waa laba cisho war aakhiradiina u tura war wax naca war qofku sarkaalka calan buu sidaa ma cabsoodo waa naftiisa u hore weeyaan war dadkiina shicibkiina garab gala mar dhowna waan iman doonaa waan is-abaabuli doonaa ha u dhimanina nin ma aragtay Tommy Tayaru ka dhigay nin 6 milyaar oo faran oo haysta adigoo kabtana ayaad qaadataa $1,000 $1,000 bisha kuma gaarsiiso sharaf baan isoo wadnaa waadi garanaysiin inaan nin aan qabiila aan ahayn war waxa weeyaan dadkiina isgarab taaga isdiyaariya diyaar garooba shicibkiina isgarab taaga yaan ka leeyahay ciidamada garab qalabka sida waxaan ka xun yahayna sida isku garab taageen doorashooyinkan dadka oo dhan ay kasoo horjeesteen Ismaaciil Cumar Geele laakiin Ilaahay wuu na xisaabin annakuna waan xisaabin doonaa anigu haddii aan dhinto deejana isu geysa laakiinse taariikhda ayaan xisaabin doonta sidaa baan ka leeyahay aad baad umaadsan tahay halka ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenni Djibouti maanta oo uu marti inoogu ahaa kabtan Cumar Cali Xasan oo aad ka mid ahaa ciidamada qalabka side ee dalka Djibouti. Kabtan, waxaan ku leenahay ramadaan wanaagsan.